سود وادا داو ضيال قدو بدا داون دون تان وحا كمدا مدحوينها سومالي لان موسى بيحي او عيدا مدي او بدنا كسو فسحي قبل كسول كدي مركي عيدا مدي سي هوري لغولا يي لا سعانو داي كبحين قعانتا عيدا مدى اسي سي خاتمو موسى بيحي او مركلة كعليي ان لا سعانو داي كدقا لما يان بونت لان يكوحو او كشيغي ان اي الشبابيهين سر علو سومالي لان او قرصونايد او موسى بيحي او كفشلي خطبدي او جيدي كدي مركي او شيغي ان حمر نبات اي سنهلي دونين الى سومالي لان اي سوماليا اي كلابحان الى سوماليا دي تاليان بويسن اي اي سومالي انجريس بويسن اي الى اي كلابحان هورتا سومالي سالي جميس حمر سالي جميس كسوايا سالي جميس وايو واق جيد قرح الوحلي مركاب بشكال دوحي فرداء ان اي لواء سوفت الناتالي جراد عبد الرشيد ورابع او جواب دقدق كبحيي عيدا مدى موسى بيحي او صوب بندقي اي او كسو وضو لا سعانود ونشيقي ان عيدا مدى سلو صوب وضو ملقودي قدو بدا يقار كلا او فافاسن اي داون دون تان داو دي هديات كو عصوب تهي چانل كان سبسكرايب سار وقال كان لايك سار سي صاحيب بدن او اقارو وانا مهسن تهين اينو كوب لو نيد داو ضيال مامو الكسو مالي لان ايا صوب بندقي عيدا مو كومنان جاري kuwaasi oo la sheegay in loo wado gobolka Sool halkaasi oo maamulka Soomaaliland wali ay sheeganeyso in uu yahay dhul ka tirsan Muuse Biixi Cabdi ayaana ciidamadani ku soo bandhigay kulliyadda lagu magacaabo Cabdullaahi Askar ee ku taalo deegaanka Darar Weyne duleedka Waqooyi Bari caasimadda Hargeysa Muuse Biixi ayaa sheegay in ciidamadani loo dirayo gobolka Sool وحانا او مركلة كوعليي ان قبلودة SSC خاتمو اي كتر سيهين ما ملك سومالي لان موسى بيحي ايا خطبت نعيب بدن تابني سي او كجيدي مناسبت داسي عيدا مدى تببرك او غسو حليي وحا او كشيغي ان لا سعانود اي سن دومينين ما ملك سومالي لان عيدا كودا بل سي لا سعانود اي جوغان و اي كدقا لما يان Puntland ciidamo ka tirsan iyo waliba sidoo kale kooxo uu sheegay in ay shabaab qayb ka yihiin waxa uu wacad ku maray in ciidamada Soomaaliland ee tababarka uu u soo xiray tagi doonaan gobolka Sool kadibna ay ka saari doonaan halkaasi kooxaha ka dagaalamayo ee uu sheegay inay sanahayn dadka deegaanka sida uu hadalka u dhigay sidoo kale Muuse Biixi ayaa sheegay in dhulka SSC ay ka tirsan yihiin maamulka Soomaaliland ayna ku jiraan xuduuddii uu u jeexay Ingiriiska waxa uu sheegay in khilaafka reer Sool iyo Soomaaliland uu yahay mid Soomaaliland iyo Sool ka dhaxeeyo dal kastana dadka joogo waxa uu sheegay inay wax kala tirsadaan reer Soolna waxa uu yiri waxaan u sheegaynaa in diyaar aan u nahay in walaaltinimo iyo nabad aanu ku xallino dagaalka ka dhacay La Sacaanood khasaarahana intii dhacay ayaa nagu filan ayuu yiri Muuse Biixi sidoo kale hadalhayn xoog leh ayaa ka dhashay khudbadda Muuse Biixi hadal uu ku soo daray oo ahayd in koonfurta Soomaaliya nabad aysan heli doonin inta lagu dhagan yahay maamulka Soomaaliland ictiraafka uu raadsanayo waxaana uu yiri Muuse Biixi xamar degi mayso oo kismaayana degi mayso oo Soomaali degi mayso ilaa Soomaaliland iyo Soomaaliya ay kala baxaan dad badan ayaa aragtidooda ku sifeeyay in Muuse Biixi hadalkaasi ee macnaheedu tahay inay taageerayaan kooxda Al-Shabaab in uu yahay ciidan ummadda badbaadinaya ee waxyeelaya aan u ahayn arrimaha maanta ka taagan dalka ee dagaalka ka socda bariga Soomaali oo dhan ilaa 1990 ka waydeg ilaa waxay ka degi laadaan way kala gar qaadan laad way kala gar qaadan laad mashkalada jirta waxa weeye haddii da shuraa ka noqdo wax isku darsadaan oo uu socon waayo waxa la isku darsaday ama uu baaqi kaco ama dawladdu socon waydo oo dinto si goor isaga shaqeeyay taa xubnaha ahaayeen baa dib isu eega Soomaaliya waxay ahayd lixda kii laba dawlado isu tagay waliba waxaa dawladda ahayd Soomaaliland nixdii 20 kii ay dawladda qaadatay iyadoo oo dhow isa dawladda ictiraafeed deetana waxa ku soo biirtay maxmed ii tan ahayd talyaan ugu dhibay United Nations ayaa qaatay 12 July
وح بارنته أما وارد أو تاجرين مركز سومالي لا دور كده ولا سو ولا تين ما أنا وابد دوبي هم بيروحوا حاجة الصوارد ده سكيرة شتي صواريات صدق حد كلام محل كده يكون واقع وده يكون كاتي حد كده كلام هذا دوتي نقدر حيسي ولا جروح وها إلى المدرب قال كده وحب صوت سومالي لا دور سبتي نبض بي سمايسي هرمر باي سمايسي عام كان حيل حصي يا شيخ وحا اتراب كي روم اي سي اي قراضي دا يراي نبضة عرض كي ميسي لبضة تي شد عشد بسيبا نسي تي كان اوال ضيعي هل كاسي خالد باك داعي وايو لبضة تي حرد وهرشي اي عدال ينسي marka waxa xalku noqoraya Soomaaliya heshiis mayso ila Soomaaliyadi Talyaanigu weesanayay iyo Soomaaliye Ingiriisku weesanayay ila ay kala baxaan horta Soomaalisadigi may saxan rasaligi mayso kiswaayada sadigi mayso waayo waa geed gurac loo helay marka bashkaadu waxay fadhidaa in ay labada sababta ma kaaliyo taana way ka dagaadayaan qolada koonfurta wari way ka wareegayaan halkaa waxa ka soo gudbay khilaaf ka dhaxay Soomaaliya ama shabaab ha jirto ama iyaga khilaafaad joogto ah ha jiree ayaa wuxuu u soo gudbay Soomaalida soo gudbay huwa tan lagu sheegay waa qayb ah shabaaba iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo cusub keentay oo leh si qabiil ah ama hayb ah ayaa u soo wanaagsan dal dhexe oo aan Soomaaliya lahayn Soomaalida ahayn ee magac haybeed taasi mid suuragalisa ma aha ka suuragalimayso qura xuduudda Soomaaliya kama suuragalis waxay ka suuragalaysaa haday suuragalayso geer Afrika oo dhan baa arintaas dib loo walaaqay waayo Afrika dad aan wax ku qaybinimo jiro dawliyo konto kale dowladeed ee Afrika mid aan qabaailkeeda had qaybin ma jiro Afrikaan markii ay xornimada qaatay dhexdeedu waxay ku heshiisay in aanay dib isugu qasmine ay xadalka ku heshiyaan laakiin dowladdu walaaltinimo iyo wax wada qabsiga walaalada ay hayaan markaas Soomaaliya qaybta kamida Puntland u hirgelimayso waxan ay ku hadlaysaa waxay soo kordhisaa khasaare khasaare iyada ah khasaariye dib u dhac bay soo wada markaa buuxa waxaan kula tan lahaa raayiga qaldki socor maayo haddii aad ku xalinaysaa mashkilad gudaha oo taaysato oo gudaha balaad ka taagan tahay oo sidee ku xal Soomaaliland oo ku duulaya Soomaaliland ku soo duulinta keda khasaare bay ku kala kulmaysaa go'o خلاف الرسول إيه سومالي لان ومن سومالي لان إيه سور خلحي دل والبا واتنا خلاف النساء دل والبا دسكة تشوغا حويكا وترسان سول رسول وحملو أنا وحيا سوا خلاف قدح إيه سومالي لان إيه قبل كينا تيار باين وقلنا حي إلا نكوضا تنتنمو ورالنمو خسارين تنع دل كفلا إلا أيو نوزبو حلاوان نكو باقينا وحيا waxa garada ee naba doonaya qofka aan naba doonin ee khasaaraha ku soo socda waa qof aan soo taaska ku nool u talinay ee baabooda dooraya Soomaaliland ay u tacuuraa u dooraya kaana waxaan u leenahay talo ciidan oo adag oo dalka badbaadsan markay taas qabna cado oo meel u taagan u diyaar ciidanka Soomaaliland meel uu joogaba waxyeelayn maayo qof Soomaaliland waan ka xuyay khasaaraha gudaha ee ay wadaan dad ku soo guuray Soomaaliland asaaro oo aan u turay uu kow ka yahay Puntland oo la wataay qaybaha shabaaba ee imika ku sii fidaayeen ay ku balaadhaan ee ka mid tahay dad heesoo ah oo ay tan ku qadan tahay oo dadtooda aan arkin ninka la hadlo Soomaaliland asaaro ninka dadku waa qaxaale ninka dadku waa qaxiraya ninka loo soo diray baa yahay ee baartay caawinaya ninka nabada diidaya rasoole
dhanka kale khudbada muuse biixi uu jeediyay ayaa waxaa jawaab degdeg ah ka bixiyay garaad cabdirashiid waraabe garaadka oo qoraal soo saaray ayaana waxa uu ugu jawaabay muuse biixi ciidamadaasi uu tababarka u soo xiray kuna dhawaaqay in uu keenayo gobolka sool uu ogaado in malagoodii uu u soo wado garaadka ayaana qoraalkiisa waxa uu ku yidhi kuwa malagoodu galay marba dreys ha u soo xiro muuse biixi muuse biixi ayaa ku jabay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta gobolka sool halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidanka xaqudirirka ssc qaatumo iyo ciidamada snm waxaana ciidamada xaqudirirka ssc qaatumo ay ku xasuuqeen ciidanka maamulka somalilan oo ku fashilmay dagaalka iyada oo lagu guulaystay in ciidamada somalilan laga saaro magaalada laascaanood intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin.